assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamad daa wadayaal ku soo dhawaada haga akademi iyo casharkeenni sagaalaad ee softwarekeenna dhoblestrator. Dabcan waxaan filayaa inaad hore u soo dhegaysatay, si fiican aad u soo daawatay, soona baraatikaysay 8 cashar ee ka horreysay casharkan. Waxaan filayaa in wax badan ka soo fahantay, aadna meel fiican ka marayso haddii aad halkan nala joogto. Waxaan filayaa halkan haddii aad nala joogtan aad u baahnayn sharaxaad yaryan lagaa siiya dhoblestrator wuxuu yahay iyo qaabayshinada loo isticmaalo waxyaabaha kala duwan ee ku jira. Waxaan filayaa inaad su'aalo badan iska soo weydiisay oo aad jimloodin su'aalaad hayso, aad nagu soo weydiin doonto qaybta commentigaana wanaan kaga jawaabi doono. Haddaba waxaan soo gaarnay casharkeenna qaybtiisii sagaalaad, welina waxaan ku jirnaa qaybteenna boards oo aan ku sharixi doonaa caaway hospital board. Hospital board ayaan sharixi doonaa ama ku samayn doonaa qayb hospital board oo hospital ayaan samaynaynaa. Kadibna adiga waxaa lagaa doonayaa misaas oo kale ama mid lamid a mid ka duwan soo samayso. Halkan waxaa u baahan tahay real scenario oo inaad samayso wax ituso itaabsi ay inaad samayso oo aad braati garaysay aad u baahan tahay. Kaliya inaad daawato kuma fila casharadan. Haddaba waxaan ku leeyahay jenalkaaga akademi subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay kugu soo gaaraan duruus halkan ka baxaysa. Waxaan filayaa inaad casharka laga garaysato hadda, fiidiyogana aad diyaar u tahay inaad daawato. Are you ready? Okay, let's go. Waa hagaada wadayaal, casharkeenna ayaan hore u gudagelinaa. Waxaan ku jirnaa san filayo anada socotaan casharkeenna qaybtiisii sagaalaad ayaan ku jirnaa, weli boards ayaan dhex soconaa. Waxaan samayn doonaa caawa insha allah hadii ilaahay idmo, travel agency board ayaan samayn doonaa. Okay, mid cusub ayaan soo furi doonaa, page ayaan soo furi doonaa. Bagekan cusub halbeegiis wuxuu noqon doonaa 200 ilaa 100 oo haydka ah. Waxaan bixi doonaa haga travel agency, haga travel agency ayaan bixi doonaa, haga travel agency ayaan bixi doonaa, haga travel agency. Okay, inta markaan samaysano kadibna okay aan dhihi doonaa. Okay, haddaba kan inoo soo baxay waxaan samayn doonaa, waxaan isku dayay inaan samaynay boor yaro qurux badan. Naqshad aan samayn doono oo arki doonaa binary cream. Ugu horreyn waxaan baahanahay qayb halkaan sidaan oo kale ah, oo halkaas qayb inaan dhigno, qaybna sidoo kale shapekan xaggaas aan dhigno. Kadibna labadaa shape mid kale oo xaggaan aan dhignaa, shape kale oo aan ku baasaboor ku dhigi doono. Halkaan oo aan dhigi doono ilaa iduu idmo oo markaa wax kala dhigi doono iyadana. Iyo halkan oan soo geli doona 4 sawir oo ka samaysan goobay, qaybta sare oo magaca ah oo minka, iyo qaybta hoose futurka oo ah wixii lagala xariiri lahaa qofka. Okay, haddaba qaybtana kormarina, waxaan soo qaadanaa ellipse tool, aan soo qaadanaa, waxaan u baahanahay shape inaan samaynaan u baahanahay. Okay, inaan shape samaynaan u baahanahay, shape noocan oo kale ayaan soo qaadanaa oo sidaan oo kale ayaan samaysan doonaa. Okay, shape sidaas ka markaan samaysano, shapekan ayaan waxaan la ekaysii doonaa computerka ama hadii waxaan imaagay qaybta digmintiga la ekaysii doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa selection toolka, meesha u sareyda falaarta yarta aan kaligsii doonaa, kadibna sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, okay, ama intaas aanaa samayn, halkaas qaybtaas kale aan kaligsii doonaa, aan soo dhaweeyo. Okay, qaybtaa dhexe ayaan kaligsii doonaa, qaybtaa dhexe ayaan kaligsii doonaa, qaybtaa dhexe aan kaligsii doonaa, kadibna sidaas ayaan ka hoos u celi doonaa, sidaas kana dhihi doonaa, halkaas aan kana geli doonaa. Okay, kadibna halka markaan geeyo isla qaybtaas aan qabanayaa, keliga aan siinaya iyadana, sidaasoo kale ayaan dhahayaa. Okay, falaarta geeska yarka aan qabanayaa, kadibna kore aan ujiidayaa, sidaas kale ayaan dhihi doonaa. Okay, qaybtan aan qaban doonaa iyadana sidoo kale, sidaas kale ayaan dhihi doonaa iyadana. Hagaag xoogaa waan soo celi doonaa, soo celi doonaa. Okay, kan ayaan qaban doonaa sidoo kale, waxaan u dhigi doonaa. Okay, dabcan sidaas kale ayaan samaystay. Inta markaan samaysto kadibna waxaan raadi doonaa isku jiro oo aan iska tira shapekan, anoo isticmaalaya bentu casharadi hore aan ku soo marnaa qaybtan, waan boofsiinayaa. Okay, halkaas ayaan ku dhufanayaa, kadibna qaybtaas ayaan tegayaa halkaas oo kale. Okay, kadibna caadi ayaan halkaas isaga dhammaystirayaa si aan u jaro. Okay, inta markaan isku habaysto kadib waan dooranayaa dhammaanti, kadib waxaan tegayaa objecti, waxaan dhihi doonaa expand. Okay, aan dhihi doonaa, kadibna waxaan tegayaa shapelerka. Intan waan kubadan ku jiidi doonaa, waan isku dari doonaa, markaan isku daro kan iyo kan waa kala goyi doonaa. Marka markastaba qaybtaas waxaan arkaa qaybaha soo baxaya kalar noocaasa, kana kalar nooca soo baxaya. Okay, labada marka kliksiyo waa noqon doonaa kalar, noqon doonaa iska dali doonaa. Dabcan waxaa aragtaa qayb ee ardayda la kulan yahay kalarkaan u baahnaa ayaa ii soo hartay. Okay, qayb kalarkaan u baahnaa ii soo hartay. Okay, kan ayaan qaban doonaa anigoo altaya iyo lefti drag and drop ayaan samayn doonaa. Kadib halkaan markaan geeyo rectiling aan dhihi doonaa, haddii tarasom, kadibna reflect aan dhihi doonaa. Okay, aan dhihi doonaa dhan kale ayuu jeesan doonaa. Okay, waan ku jiri doonaa qaybtaas kale ayaan isagana la ekaysii doonaa. Hagaag dabcan hadda waxaan haysanaa laba geeso calamiya. Okay, waxaan u baahanaa qaybtii kore magaca ku qorlayn, asagana shape ayaan asagana ka dhiganaynaa, shapekan kana soo qaadanaynaa, isla kan ayaan la ekaysii doonaa. Okay, intaasna magaca ayaan ugu talagalnay. Okay, isla qayb hoose ayaan iyadana rabnaa oo kale, qaybta hoose oo kale iyadana sidoo kale waan ku qorlayn contestka waxaa lamidka
أيضا سداس كلام كرجالنا طبعا يسي هذا واحد سمي سمي طيب كقاب كان حد يرسم كار كان واسكب دير كرتا كار كان كار كأدو أدوان تأدو دور كرتا أنا كار كان دور دونا كنا سدا كلا كنا كسر كسوكار لين لو كرج دونا كار كان أنا سينا دور دونا سوكار لين كرج دونا لو أوكي طيب تنسى رأي دنا كار كلا يوم قاعد كرا هدي عن دونا كنا ينو بس تي كديم كرا كنا ينو بس تي كديم يا دنا عن دونا هكاك سداس كلا أنا كرج دونا كنا سدا كلا سينا بس تي كديم تبعت كرج دونا أوكي بس تيجا أنا سجنا 70 أكلا كريك دونا أوكي أوكي هذا بقى هذا قريب وش كده يا سيدي وحنو بعنا أمريكا بيكتشرز كيس أوردي أنا بعنا طبعا سلم إذا هذا واحد استعمال دونا قريب كم إذا أيضا ندي الكورو يهاي وأنا أيضا استعمال دونا قاب كدوين قاب كهرة أما قاب كانوا كرسان كلو استعمال دونا أيضا حاجات أوكي ده أوكي حاجة وشي ماشي أسمع كوسيم دونا كده بحنا قاب دونا لكن قريب تذكر يعني قاي دونا قريب تانا سيدو كله هوسيان دوغ دونا ايدنا اوكي قيب تانا سيدانتن ايان ايد دونا اوكي اوكي حقاك سلا كان ينسوق اقا دونا سينا اوكي استعمال اي الت دراك التن قبض دونا كدن دراك اندروب اصاني دونا كنترول سيدار دوكا قلدم التن دراك اوكي كدن رفلات ايان ايد دونا وانكر بلفي دونا اوكي ما ايرادو انكر ايو كيستي اوكي سلا قيب تاس كلا ايان ايدنا ديك دونا اوكي دبعا دو حارة تالا بقي بسانا اوكي سامر كويتا قيبتا سي قيبتا ما سيدوك الاساسي طبعا حان سيدوك الوباهان هاي افر وليك وجري رأي نوباهان هاي اما افر روح نوباهان هاي ديالي كوريه اللي بسيتولا نوباهان هاي اوكي اللي بسيتولا دوان سميستي هلقا سيان ديجا ياكاس ميت كلا ساكا سمين دونا سيان ديج دونا سينا كاسو كلا ديج دونا ميت كلا ينكا سمين دونا سينا كاسو كلا ديج دونا سينا اوكي طبعا ميت كلا ناكا سيان ديجا اوكي طبعا كوان دا دارفتو سلاسي سويهين Okay. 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 حقك. طبعاً. ردرتني الساحر. Okay. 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 طبعا افرتاس حبنا سداس ان ايران كدغانينا ساسو كلام ان كدغانينا دمانتو حيان دحغشن دونا دمانتو حي دحكر دونا اوكي مره ماغا عيان كور سو قور دونا ماغا halkan ka soo qaadanaya oo ciwaan kor 10 kor aan sameeyaa 10 kamida aan ka soo qaadona halkan aan keen doona kadibna shift iyo asla qaadona left click kadibna waan iska yare doona marka iska yareeyo oo soo qaaday halkaas kala dhigaya dabcan hada waxaan u baahanahay magacayna bedelo marka waxaan bedelaya bis waan intan bis aan kadi doona travel agency kadi doona travel agency طبعا من سيرين كرا حير يعني سيرين ايا كورنو حير ينك سيرين دونا اوكي مقعو وحفيري بورتن تيواي انو مرو برنقضة وحقوه ريا ايلو تجيدو اما لا اركو ونقض اوكي طبعا دو داركتا حاجة ترابل اجنس اوكي دوحنا بانا بيكتر اسك مارك حاني دونا جوجل ينتيك دونا حانو هو ريدونا باس بور خسوقا دونا مارك سو ترابل اجنس دي لقيدا باس بور لغا مرمان واي كوب ايميج ينسو لناي كدنا والله ايمانينا كنترول في عينا هنا كان قيبتنا ندق دونا سينا kan hoosayn qabanaya sidii kii hore ka soo kormaynaya waxaan filayaa in shaqo kale 10 dii hore aan ku soo qaadanay oo si fiican ayaa la socdaa kidina dhawl kiriga aan dhig doona kor oo kale aan qaadi doona ka soo kala dhig doona kidina qaybtan qaban doona oo ku soo weynayn doona markaas okay qaybtan qaban hadana sidaan kan ugu weynayna qaybtan oo qabana sidaan kan weynayna okay okay halka aan qabto waxaan ku fadhona essential kidina aan tagi doona essentials aan ku fadhona kidina strong aan tagi doona strong isna aan kala aan ka dhig doona qofka kale ku jiciyay ay markaas soo doqda okay saas kale aan ka dhigato okay dabcan hadda aan la waxba sameyn kartaa kama soo kormari kartaa sidana u deyn kartaa sidoo kale hadii meel yar ka qaldanto kale kan hoos ay soo dhigartaa okay kama soo kormari kartaa hadan qabto control aan isticmaal doonaa idee la kuray close bracket ka ilaa ka soo kormariyo okay wakasa ma ka soo kormarshi haga okay kama ka xagga uga soo wax ka turti okay wakasa hadan ka xagga waxa u baahanahay qof lugayn ay aanu baahanahay dabcan wixii aan halka saysan soo qaadona okay sagana firneya yardana kala soo baahanahay eedana sidoo kale ama soo qaadanaya eedana ko biimay jeen soo leeyahay okay xagga dhigi doona eedana qaybtas aan gali doona usareysa aan dhigi doona eedana okay kanan qabo doona sagana waxa soo kormin doona okay labadaas ku qabo doona kadib right click okay click maski aan ku sameynaya kadib yardana xagga soo dhigi doona halka ay si doona meesha
هلا كسي دونا ديار دا اوكي طبعا هذا بركاركو كدنا استروغ انا سمي دونا استروغ انا سمي دونا استروغ وحا كرساراية وحدود كرساريسة وحان كده جايسة وحا استعمال كرتو يوها استعمال كرين اوكي هل كان ايدنا حسو قيل دونا ايدنا وحكلا اوكي بنا فيري واحد يارد يبو حيقة اوكي يارد واحد يبو حيقة بنا نيقو اوكي هذا مركو حبان نكاس كده ان ترابل ايان بحنا هاي اما ترابلين اوكي تسالان ترابلين ايان بحنا هاي ترابلين ايربورت تسالان ترابلين ايربورت ايان بحنا كده ترابلين ايربورت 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 ايان بحنا كده تسالان اوكي احرايد دونا قف مركز سفرية احرايد دونا قاب كو قرحون قف سفرية ومركز سفر كوتيرا احرايد دونا اوكي دبعا قف كان كلا سوق عدنا اوكي تسلوك لي جود سنفليو اوكي مركز فان لغو صباحو كوبي ميتش ان ليهاي كدي واحد لتك دونا ميش ان لتك دونا كنترول في كيس كسي ان لك دونا كان يان سوكر مر دونا مركز اوكي مركز سوكر مريو نمان اصول دورنا يا حمدار دونا كليماس كدي منا كاس ان كور قاي دونا اوكي كيس كسي ان قبن دونا اوكي الا ان كسويني حقاك اوكي كمركو حسامي دونا انت مركن قفتو اوكي دور كليكسي كان نوليك اوكي واسو دويني اوكي انت سمعنا سبيو طبعا دور كده نسيني هلكا كان ينقب دونا كده نسيني استروغ سي دونا استروغ اسمه كان دونا استروغ اسمه كان دونا مركز تبا ان فوت كان دونا اما 20 فوت كان اما تاس كان دونا اوكي طبعا دار وكنا سوكر مش كنترول يحصل استعمال دونا كروس براكت اوكي مكاسا سلو لي جود ناو اوكي دونا حكون نقض دونا سلميشن يكون نقض دونا راي دونا ان ايبورتي راي دونا ايبورتي airport in raidona airport tiga sih raidona bis okay okay isu bahasa yang kau dona okay kan aku orang kelas kau dona ni mungkin kan usah orang kelas kau dona muda dona suatu kali okay red click copy image okay kerja mana kan yang kiri dona okay hari dona mereka kasih kau yang kiri dona sekarang kan kau yang sokar meridona okay mana sokar masuk depan elu itu eva dor dona red click kerja ni kiri mas kan istimewa dona okay okay hak kasih kau lagi dona kidina waa ku weynayn doona aniga la kaysiinaya aan ku weynayn doona okay okay wala kaysiinaysa dabcan si yusna marnaba kaaga yara okay waan qaba doona kidina stroke aan tigi doona okay stroke aan si doona 18 aan stroke iska dhigi doona okay dabcan hoos aan soo dhigaa kale okay si good luck okay hadda waxa ay haradaa marka waxaan last class soo bixiyo waxaan soo bixi doona ayana salaahan aadan aad cadaar hospital kan fiirna asagana airport kaaga dhaxila naga dhaxraydinina okay ina baro soo maray ku jiro kala aan raadinina okay hadaan weyno wax kala si qaada doona waqti ma dhubi doona daa weyno okay okay hadaan weyno waqti kuma dhubi doona okay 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 inta bisan ku darna hadan hadde okay hadan hadde ku dar doona bis kana hadan bilif okay kidina sawirkiisa soo baxan qaadana this one aan qaadana kana aan qaadana okay okay soo qaadana kubi sayan soo dhe okay ka soo fadhig okay wini kan kara dooro kidina hatrada control cross bracket soo soo kormaro marka soo kormaro wada qabo dhamaanto right click dhe kidina clean mask airborne ka qabo wini markaas okay tan ku wini okay ku wini okay hadan abdullah sayan roon soo baxdo okay good aku dhufo kidina hatrada stroke sax kariisa 18 sayan stroke 18 okay roo raa si markasna kaas ayaa hore kaas maxaan ku sameyn doonaa asagana dabcan asagana waxaan dhigi doonaa waxaan ga dhigi doonaa okay asagana diyaar yahay asagana dhigaya asagana dhigi doonaa diyaar iyo waxaan asagana dhigi doonaa asagana airplane kan leh airplane airplane kan haya diyaar yahay asagana raacsan doonaa asagana okay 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 diyaar yahay asagana raacsan doonaa asagana okay tan soo qaadana yaan soo dhigi doonaa okay inta guriga sida ka baxaa kala la sugaa si sawirkaaga shucaaca uga baxo dowla ka baxaa la sugaa hadaba internetka ay ku xirantay xawaaraha uu leeyahay okay waxa la sugaysa waxa la sugaysa wax yar okay waxa la sugaysa okay marka guriga iska baxaa soo qaadanta guriga ka baxo adigu soo qaado insha Allah okay hakagee soo weynaysa sagana okay qaybta hoose qabo okay soo kor mar markaas okay kadib soo dooro red tilde
كلماسكي كدي كان قبو اوكي كان ويني مركا اوكي كان ويني هكا لا كيسي مركز وقال لك يسيت دبل كليك كدي هوس قبو كدي نمر استروغ صار مركز ثاني اوكي استروغ سارسه طبعا في لي عشان سفي عن اللقب ستين سفي عن هذه فهمتين يسوون كل حاجه كقدر شنو دونا اوكي هكا سيلس كما خصني انت سكر اوكي كان سدك راسين حاجه قدرتي اوكي ساسو كما خصني استو هذا حكا دي من دمعن ان سكنك كنت مركز اليكم مسو ديدي مركز قيبته هوسه قرار كوسره كنت انت انك سو قادونا طبعا انك سو قادونا كنترول في اوكي انت انك سو قادونا انت انك سو قادونا اوكي كوسو جيدنيا ادو هدو عادي قردونتا ذير سو نو بروبلم اوكي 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 سو قادو اوكي مركا قوا كدي مسكيري مركز مسكيري دونا اوكي اوكي انت نكيري دونا طبعا ما وينين يا مركز اوكي طبعا وينين يا اوكي اوكي وينين يا حوا اوكي اوكي سدامك خلاص مسيتو اوكي سدامك خلاص مسيتو لك دي سونا كلا انا كنترول 2 ديس وان كنترول 2 اسينا اوكي طبعا عدد كنترول 2 انت سكبنارين اوكي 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 لو ينس قودانا اوكي مركز طبعا اس جود سدس كلا القرار كوبس مسيتو انت قرار لا دي ترت قرار مسيتو كلا تدبا انت كلا سدس كلا قرار لا كوبس مسيتو انت اوكي قرار هذا هو سميسنيسيت اوكي قرار هذا هو سميسنيسيت في كلمه قرار فتت يو حيور كان دون دكات دو ماستر دون تاكره سو دكره ان قيب تان يرتا كره او غاد كده سو غري اوكي هل كان قوري كرتا كرت سلا اوكي ان قيب كم اذا كان اسك قادرنا سي اي سن نوغو داراني وقتك اوكي كان غينينا دير كده يا سيريسا كده نحدي سا ترافل ترافل اديسا اوكي اوكي ترافل اسكوين نسا ترافل ترافل اوكي كل راك بدير دونا ترافل ديك ديت كل راك ديك دونا كره اوكي اوكي ترافل تو ترافل تو وورلد تيو اوكي كنا سوق اسي انا كان تو وورلد اوكي ات از جود اوكي اوكي مركا ايغنا هم رايما قايد دونا ايغنا ان ايغن كالنوا قيد دونا قاب كانوا قيد ايغا قالتا كدنا اوكي سوري حنا دونا قالتا ان قابنا ايغا كدنا شفت ايغا قابنا ايغا قالتا مركا نقاتي يوساس هم نقاتي فيري قالتا مركا نقاقا شفت ايغا قابا دونا كدنا حدبا اصوه وحبك قلدبين ايغا كالا قيد ايغا مركاس اوكي تولدي ام سوري قابا دونا قالتا شفتي اوكي دان كلا جيد دونا مركز اوكي وكسا حقاك اوكي تو مركا ايدا كسا جيد دونا اوكي مركا اوكي هلكا عندي دونا مركا انجوي اوكلا تسران انجوي او سوري هلو جاي قفولي اوكي انجوي عندي دونا انجوي اوكي انجوي يور ترابل اوكلا يور ترابل يور ترابل travel okay travel enjoy your travel okay your okay your so gabe okay enjoy okay enjoy it's not Ariel Ariel man sbidri aku dhacay okay Ariel black akari don't tell me Ariel black akari don't Ariel black kasa enjoy kidina scare me plus okay enjoy your travel okay intani in kasi qurxoon ee samayn karta dabcan waxaan iska tusaalayr adiga ayaa kuwa kasi qurxoon kuwana kasi shidan samayn kara intan dabcan waxa tusaale bas oo kasi inay tusaale bas kariye si aad uga fahanto in si aad wax uga fahanto adiga la kuray samaynta waxyaabahan iyo waxyaabaha la xiriira editingka aad wax ka fahanto bas adiga ayaa dabcan hore isweydi kara intan ku soo gabagabeynay casharkii aan uga hadlayay travel ka qaabka isminisid ashiga waxa uu gumaysan ku baran waxa ahaayeen adeeg la ku ruuyay aan waxyaabahan loo yaqaan kelimaskiga oo aad u horumarinay iyo sidoo kale shibiska oo kan xoodi soo kale okay intii aan ku soo gabagabeynay casharka waxaan ku leeyahay tan
artikalka kulmi doona 10 kale siyaasi nabadgelyo waxaan dib ku xusuusinayaa inaad channel ka subscribe saarato kambarada kana afarto si ay ku soo gaaraan 10 daruusta soo gali doonta halkan biinada kriim.